السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولكن محمد علي كهول جلس بتالك ولا ليال وحن دون يعني نيلو وذاقو فرين رنتي مهم عاد أن واركو فرين تاسين وحويان جلال ما يلقو وضع ورهيو إسبتالو دي يورب كيالي لغا صوب بلاو إنكريس كي إلا سويدن بل إلا أمريكا تك إسبتالو دي وحويان وعير يانو دادكي عذر كي كوفيد 19 كودعي أي سوب نفسيه runti dhaqaatiirtu waa yaaban yihiin dhafoorada ayaa la wada haystaa waxa la oranaya arrinkani waxaan aabid ama waligeen horugu aragnay ma aha waxa la kala garan la ayaa yaanu badbaadinaa ma hebel baanu badbaadinaa mise bilaayaanu badbaadinaa oo iyo boosaskii iyo sariirihii isbitaalada yaaleen waxa weeyaan waa sariiro xadidan oo dadkii dhan boosas looma wada hayo bal intaa waxaa ka daran runtii igu kalifay kilibkan inaan soo duubo waxa weeyaan soomaalida oo runtii nasiib xumo ka noqotay dadkii bukaanka ahaa iyo dadkii cudurkan u geeriyoonaya soomaalida runtii lambar kow ama safka hore ka gashay arrinkan marka walaalayaal dee arrinkaasi arrin noocotuma ma tahay soomaalidii maxaan ku rahdaa yurub ha ku noolaato meel walba in maanta dee cudurkii uu si aan caadi ahayn ugu dhacayo una dhimanayaan waan ogahay wax walba waa qadar rabbi raallina waanu ku nahay laakiinse in dadaal la-aanteena iyo isdigashadeena maanta ayna gaarsiisa heer ay dadkeenii ay dee si fudud ku baaba'ayaan dee arrinkaasi malaha arrin la qabata ma aha arrin habboon ma aha marka loo barbardhigo bulshooyinka kale ama dadkii kale ajaanibta kale loo barbardhigo marka loo barbardhigo dadkii dhaladka ahaa dee soomaalida ayaa maanta lambar kow ka gelaysa ama saf hore ka gashay xag dhimasho iyo xag xanuunba marka walaalayaal fariintan doonaya inaan diro waxa weeyaan cudurkani daawo ma laha daawadiisi waxa weeyaan waa ka hortag sida aawadeed walaalayaal ka hortagii hala soo celiyo waa muhiim waa daruuri ka hortagii hala soo celiyo yaan meelaha lagu wada kulmin yaan maqaaxiyaashii meelaha lagu wada kulmin booqashadii hala yareeyo maxaan ku rahdaa xafladihii hala yareeyo dee dhinacii nadaafadii gacmihii layska nadiifinaya iyo maxaan ku rahdaa maaskihii afxirashadii la xirinaya dee wuxuuba halasoo maxaan ku rahdaa halasoo celiyo waayo waayo haddii kale un dhibkan baa taagan oo dee isbitaalada baa la wada gelaya hadhowna dee maxaan ku rahdaa waxaaba dhici karta in loo dhinto dee naftu bini aadamkan waxa weeyaan mas-uuliyad baa kaa saaran naftan ilaahay ku siiyey waxa weeye mas-uuliyad baa kaa saaran oo dee naftii inaad badbaadisid mas-uuliyad baa kaa saaran ummadda kalena inaad badbaadisid mas-uuliyad ayaa kaa saaran marka walaalayaal taxadarkii hala soo celiyo dee haddana waxaad ka warhaysaan weli waxaan ku jirnaa marxaladii ama dee bilihii qabowihii baaba hadda inoo bilowday oo arrinku waxa weeyaan kow iyo labo runtii ma joogo dee waxaa la filayaa bilahan soo socdan runtii inuu kasii daro bal intaa waxaa dheer coronaviruskii inuu hadda isbedelay beryahan waa wada maqlaysin mutation inuu dhacay coronaviruski waa uu isbedelay nooc cusub ayaa soo baxo noocii ingiriiska la dhahayo noocii south africanka kuwaasina waxay kaga duwan yihiin coronaviruskii aanu garanayn waxay kaga duwan yihiin waxa weeyaan waa kuwo yacni waa uu maxaan ku rahdaa boqolkiiba 70% ayuu ka awood badan yahay kan hadda jiro oo runtii aada waa nooc aada u fido marka taasi macnaheedu waxa weeyaan maadaama aada u fidayo dee dad badan baa maxaan ku rahdaa ayuu gaari doonaa dad badan ayaa isbitaalada soo geli doono dad badan ayaa haddana u dhiman doono marka arrinkaas arrin sahlan ma aha marka walaalayaal naftani waxa weeyaan ammaana inuu ugu tahay dadka kale aan la noolanahay insha allah mas-uuliyad baa naga saaran marka walaalayaal hala dadaalo hala taxadaro waayo cudurkani daawo ma laha waa la socotaan beryahan waxa weeyaan talaalka ayaa bilowday dee talaalkana waxa weeyaan ka yacni ka caafimaad ahaan ama dee isbitaalada iyo hay-adaha caafimaadka oo dhan waxay ku talinayaan in talaalka la qaato marka alla ciddii fursad u hesho talaalkaana dee talaalka ha qaadato waayo dhibka talaalka uu qofka kasoo gaara ama marka loo barbardhigo dhibka maxaa la yidhahdaa coronavirus cudurka hadduu qofka ku dhaco ama uu dee qofkii talaalka qaato waxaa sahlan qofkii talaalkii inuu qaato oo dee dhib badan kama soo gaarayo biidhnillaah marka taana waa dee talaadaas ayay runtii hay-adaha caafimaadka bixinayaan in talaalka la qaato marka walaalayaal taxadirka hala soo celiyo fariin yaroo gooni ahna waxaan ama fariin yaroo khaas ahna waxaan u dirayaa dhalinyartiina u dirayaa dhalinyaro waxa weeyaan la socda hadda markii runtii lasii dabagalay waalidiin badan ama dad badan oo maxaan ku rahdaa inaga geeriyooday oo dad waaweyn ahaa dumar iyo ragbo waxaa runtii soo ifbaxaysa in dhalinyartii ama ubadkoodii ay runtii cudurada wada geeyeen ayaa soo ifbaxayso marka dhinacaasna bal dhalinyaray arrinkaa ha laga warhayo runtii waalidiintiina maanta sababaha u noqonna inay dee maxaan ku rahdaa cudur aad guryaha ugu keenteen inay u dhintaan
marka guud ahaan fariintan doonaya inaan diro waxa weeyaan coronaviruski marxaladii waa adka ayaa la marayaa, cudurka waa uu sii fidayaa. War qof walbo guryahaaga isku xir, qof walbo guryahaaga isku xiro, maxaan ku rahdaa dadaalkaaga iyo taxadarkaaga qaado, booqashada hala yareeyo, hala kala fogaado, maaskihii hala xirto. Marka insha allah bal ilaahayna hanaga dul qaado corona cudur kari. Marka walaalayaal, fariintaas ayaan doonayaa aad ha loo dadaalo, waana nasiib xumo runtii Soomaalida inaan dee maanta number kow ka noqono dhinacii xanuunka iyo dhinacii dhimashadaba meel walba aanu joogno, marka loo dhigo tira ahaan dadku intaanu ka nahay. Marka aad baan isalaamayaa insha allah, wasalaamu calaykum waraxmatullah.